magaalada Cirigaab ee xarunta gobolka Sanaag waxa dadka qaarkood ay u jiifaan xanuunka xumada ee ay kani cadu keento. Dadka xanuunkan ku dhacay ayaa isugu jira dad waayeel ah, dhalinyaro iyo carruur yaryar, waxana bukaanada uu soo riitay xanuunkan xumada ay jiifaan isbitaalada magaalada Cirigaab. Qaar kalena guryaha ayay u jiifaan, halka kuwa kalena aanay aqoonsan xanuunka haya, balse ay sheegeen in ay u xanuunsadeen sidii qof hargab ku dhacay ilaa ay xumadu ku sii fiday. Meelaha uu xanuunkani gaadhay ayaa ka mid ah dhulka miyiga oo dadka xaaladooda aad looga soo dayrinayo. Deegaanka Dawaciiriyeed ee duuleedka Cirigaab, qoysas badan ayaa xanuunkani u jiifa. Oday Cabdi Siciid ayaa CBA u sheegay in qoyskiisa oo dhan uu xanuunkani asiibay, isagana uu xoolihii u raacay qoyskana uu ciidan u yahay. kaasi markooda wax ayaan madax anaga ka haya marka xigtan wax ayaa cagaha xanuunku wadeey marka dambe waa ku dhamaanaya oo mateedku waa ka xiraya dadkaasi dhaqdhaqaaq ma leh waa sida qoyskayga waa ku dhaco waa la jeefaa maanta aniga ka raacay xoolii waa ay tahay waxaan u baahanahay xanuunka xumada ah Hogaamiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Axmed Istaber ayaa kormeer ku tagay isbitaalka guud ee magaalada Cirigaab, halkaas oo lagu dabiibayo bukaanno kala duwan oo qaarkood loo dhigay xanuunka xumada ee kani cadu keento. Gudoomiyaha ayaa kormeerkiisa ugu howlgalay xaaladda bukaanada uu xanuunkani soo riitay, isagoo ugu dambeyna Ilaahay bukaanada u baryay inuu ka dulqaado xanuunkan xumada ee asiibay. Si kastaba ahaatee, waxaa guud ahaan gobolka Sanaag ay dadku soo sheegayaan in xanuunkii xumadu dadka uu ku dhacayo ay sii kordhayaan. Si kastaba ahaatee, bulshada magaalada Cirigaab ee xarunta gobolka Sanaag ayaa isha ku haya doorkii wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag ee ku aadanaa kurgelida iyo ka warhaynta bukaanada xaaladoodu culus tahay iyo kuwa ka fog goobaha caafimaadka sidii ay gurmad ugu fidin lahayd. Saciid Qurbaawi, CBA TV, Cirigaab. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها